sida aad u wada jeedaan halkani waa iridda hore laga galay sariibada weyn ee hilibka magaalada Borama saakana waxay ahayd goob ay albaabadu u xiran yihiin isla markaana ay ka socon shaqo haweenka ka ganacsada hilibka ayaa waxay saaka ay joojiyeen iibinta hilibka waxa ayna shaqo joojintooda ay ku soo biyeen cashuurta dawladda ee magaalada Borama ay ku soo rogtay dumarkan ay ka ganacsada hilibka haweenkan ayaa subaxda hore saaka waxay cabasho la hortageen dawladda hoose ee magaalada Borama balse wax jawaab ah cabashadooda kama aysan helin aqalka golaha deegaanka ee degmada waxana ay mudaharaad salmiye ay ka hor sameeyeen dawladda hoose ee magaalada Borama waxana goobtaasi soo gaaray ciidanka booliska magaalada waxana ay xabsiga u taxabeen tiro kamid ah haweenkii ka hor mudaharaadayay dawladda hoose xubna kamid ah hooyooyinka hiblayaasha magaalada Borama ee cabashada loo hortaagna aqalka golaha deegaanka degmada Borama ayaa waxay la hadleen warbaahinta waxana si weyn uga cawdeen maayirka magaalada Borama Salaban Xasan Xadi masakin awlaadu shaqaynaysa oo jaamacad bixiya oo iskool bixiya oo masakin abanay oo awlaad korinaya annaga waxa sida noo galayna waa afar jeeble ulmiyaan waxaan hayna way naga doonayaan xoolaanan hayn bala naga raba waxa weeyaan waxan dawladdu ogeyn oon dadweynuhu ogeyn oo alluun ogyahay bay naga qaadaan waagii bariya waxa weeyaan waxay na leeyihiin 42 saacadood lacag aan juwan lahayn baa la naga raba inaynay waa la naftuubaya qasab lacag u bixiya lana leeyahay lacagta ay juwan ma leh warqad ma leh abaa noo maqan neefka adhigaa baan u shaqo tagaynaa awlaadayadan ku korinaynaa qaar baa jeelka nagaga jira oo dayn dartii nagaga jira tu gowracay dawladdu nagu leedahay waan ogolahay tu cashuuray dawladdu leedahay intaba waan ogolahay tu baada la naga doonaya neefka adhigaa 50,000 kama soo saari karayo oo xamaalku ii dheer yahay oo ka qalaayi dheer yahay oo dhibaato dhan ii dheertahay awlaadaydii waxay xuntay doonaysaa cashuurtii buu nagu biiriyey xoolihii gowracuu nagu biiriyey waxalla wixii waxaan ku yidhi xoolibu lacagta saaray dhameela cuma qabatay buu nagu hayaa 20 isagu wuxuu ahaa 25 buu ahaa eegana wuxuu ka dhigay koob iyo 3 buu ka dhigay ma qaadi karno waxaanu nahay dad masaakiin oo gasaara oo maxay ahayd ururka nafaqa waxa weeyaan waxa cadaadin dib badan nagu haya ninka la yiraahdo ku maamula inuu maayir yahay wuxuu nagu hayaa cadaadin masaakiinta dhulka waa adiga arkaya dariiqada inuu dhulka dhigay cid naf ku nooli ma jirto qoladii ganacsatada ahayd ee masaakiintii ee jeedka yimineysa ee makhaayadaha shidanaya hor u baabiyey haddaanu nahay gasaarkana wuxuu doonayaa inuu na baabiyo nool haddaanu gasaar nahay ma jirto waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland halka ali halkay joogaan ururka nafaqo intaasi kadib waxa isaguna goobta soo gaaray taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Borama Muuse Cabdullaahi Haafi waxana uu sheegay in arrintan ay ka mudaharaadayaan haweenkan ay ka wada hadleen dawladda hoose isla markaana xal hore looga gaaray dadkan imika hadlaya ay waxay ka cabanayeen waxna lagu qaaliyay bay ilaadeen cashuurti baan lagu qaaliyay waanu yeernay guddigoodii iyo guddiga iyo dawladda hoose baan isugu yeernay xafiiska qaybta lagu wada hadlay waa la heshiisiyay qoladii guddigii ee heshiiska soo qaaday ee iyagu nabadgelyo soo qaaday ayuunbaa wax la weydiin karaa waxaan idin sheegayaa qofkii rabsh doonaya ee magaalada inuu rabsho doonayay wuxuu doonaha sameeyo annaga booliiska oo u joogna nabadgelyada annaga mas'uulka qofna ka dulqaadan mayno qofna ka yeeli mayno qofna rabsh deel mayno dadkii guddiga ahaa ee hadlayay iyo dawladdii hoose way wada hadleen waxba la isla gartay wixii la isla gartay qofkii diidana wuxuu oranayaa qofkii waxaa diidani sidaa iyo saaysaas sigaastaba ate oraantii toddobaadkan aynu ku jirno unbay ahayd markii sidan oo kale dadka ka ganacsaday siilada xoolaha magaalada Borama ay sida fiinta uga qeyliyeen cashuurta dawladda hoose magaalada Borama ay soo kordhisay ilaa iyo hadda ma jirto cid ka tirsan maamulka dawladda hoose magaalada Borama oo ka jawaaba cabashadani waa Imran Xuseen Aadan wararka muqbaya telefishinka caalamiga Star TV